لندن ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweeyay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Zakiya Hussein Ahmed. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada ay ka mid ahaayeen siyaasiin, baada fankii suugaanta, baada warbaahinta, baada ciyaaraha, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ugu dambeyntii Zakiya oo caan meeshan fadhiiso iyadana waxaanu tusay in taliye ku xigeenka booliska wadadii adag gabar ay ku furan tahay inay u dagaalanto ninkii u baahan tahay. gabdhaha ka wada dambeeyay ka waheena ee waxa uu achieve kareen karaa haddii uu tagaalto because marnaba hasugu inuu inta ku imaan karo waa kana awooda ay qaado bal ama xuquuqda waa kana Allaah saa u dagaalto sharaf weyn bay ii tahay anoo afka wasiirka ku hadlayna iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda sharaf iyo karaamo ay leedahay inaan caawa xafladaan aan ka soo qayb galo wasiirkana waa ku soo salaamayay hambalyo ku yiri qadiyadan hambalyo kaliya ma aha shi eenid way shaqaysatay runtii yaa xooggeeday kula soo baxday dadnimadeeda iyo kartideeda waxaan uga mahadcelinayaa madaxda qaranka ee garatay inay boosishinkaas muhiimka ah inay Zakiya ay ku aaminaan Zakiya israyo guuto Zakiya waxa ay qatar ugu bareertay xilli ay daruufta iyo dibka yaal Soomaaliya ay wada garanaysaan in ay wax u qabato dalkeedii waxaan leeyahay marka waa astaan weey astaantan ay xambaarsantahay waa weeye in dhalinyaradu ay u bareeraan sidaasi lamid ah in ay dib ugu laabtaan oo ay qarankoodii ay wax taraan wad anigoo kala ah qurbaha ku kortay oo dib ugu noqotay dalkeedii nafteedina u hurtay taasana halka u imid sharafayno tahay inaan shaqo qiimo leh ku soo dhaweeyno daayar kuna dhiiraday dhukii hooyo inay wax u qabato waa gabar sharaf la qiimo leh waxaan leenahay Zakiya welcome London guwaagii labaad sharaf ayay noo tahay in kugu soo dhaweeyno ka qaybgalayaasha xafladda ayaa waxay fursad u heleen inay su'aalo toos ah ay weydiiyaan taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Zakiya Hussein Ahmed oo iyadu diyaar u ahayd inay su'aalaha si toos ah uga jawaabto ayna ugu sharaxdo ka qaybgalayaasha xaaladda guud ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya xamar ayaan tagay waxaan arkay ciidamada booliska arday la soo qoraayay oo baabuur saarnaayeen oo tiro badnaayeen marka dadkaas ayaa rabay inaan ku diyo sidee dadka aa u qortaan uu sheegay aad baan ku qadirsanahay horta shaqada qabtay Soomaaliyeena maasha Allah aad baan ku aaminsanahay hal su'aal baan qabay inaan maalin weyd oo baryaha bulshada laga fiirfiirinayo dhahay waa lagu dilay Muqdisho hotel baa lagu dilay xagee xaaladeed iyo baaritaankeeda nin maraysaa tali waa ku salaamay waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah maxaa kugu dhiirigeliyay inaad ciidanka booliska Soomaaliya is qorto su'aashaydu waxay tahay adigoo dumar ah in amar aad siiso rag sidee ma dareemaysaa ilaa iyo hadda arrintu waa sidee isdhexgalka booliska iyo shacabka Cabdiraxmaan Soomaali walaalkay waxaa tiri wada shaqaynta booliiska iyo bulshada haddaa la socotiinba maalmahan dambe ama bilooyinkii dambe waxaan bilownay horta koo markii afhayeenimada laga dhigay in si toos ah la wadaagna bulshada howlgallada socda iyo wixii noo qabsoomay dhammay oo dhan taas waxaa moodaa in horta kalsoonida bulshada ay ku qabaan ciidanka booliiska ama ciidamada guud inay aad u sare kacday waxaan ku sii darnay in aan u furnay number hotline ah sidoo hadda ingiriiska duu dhibaato ku qabsado 911 baa wacay samaha ingiriiska Soomaali markaa waxaan ka sameeyay 991 number la yiraahaa numberkaasi tuna run ahaantii hadda wuxuu howlgalsan yahay umaleynayaa muddo 3 bilood wax ka yar run ahaantii bulshada waxayna la wadaageen xog oo aad iyo aad u tiro badan sodomeeye shabaab baa lagu soo qabtay rag oo anaga adoonayna baa lagu soo qabtay burcad badan baa lagu soo qabtay xataa waxay noo fududeysay inaan tilaabo ka qaano askarta ku xadgudba bulshada iyagoo shaqo ku jira hadda isgoys lagu joojiyo oo askari maxaan ku raaxad gudub ku geysto shacabka waxay naga soo nala soo wadaagaan 991 kaasi tay wacan tilaabana isla markii ka qaadna marka bulshada iyo booliska aad bay hadda isku soo dhawaanayaan booliskana waa halka ciidan oo run ahaantii si toos ah ku dhex jira lana shaqeeyo bulshada taariikhda booliska hadda ka waraysan in kala ma garanayo laakiin 1943 baa la aasaasay anagana xurriyadda waxaa qaadanay 1918 jir ah oo ayuu ahaa ciidankan markuu markin oo calankan aan surnay micnaha waxa weeyaan dusheena baa xurriyadda lagu qaatay marka haddeena marka dowlad ayna jirin
حقيقة نقص أساسي ويان عيدن كبوليس كصوماليات عيدن كبوليس كصوماليات وبحالقة صور أساسي وبرشدي وحونو أشقيا وبرشدي وحونو محام كرا ذا ولشقيانا وبرشدي مرك مر والبا نجا توبركنا حتى أساسي أو basic recruitment كم basic curriculum كو كجرا توبرك أسيتو وحبقن كبرشدي ولالك يا علي ما شاء الله توقف فرح سنة أنا أدخل سعدت هولها أنا إلى سعدت ما شاء الله إن جودة لا ونحرست سمية إن كيس كيدر ونهانتي قول وين باك جارني إن يعني رجبة سري إن أنتو هوتيل كوبلانس داي كوفسي ودريت أوجيستي كديبن الدلي ميت كده ماشي أقول دقائقي إن نسيب وناج أنتي كهول كشيء إن فلكاس لما أنتو ده دوحي كجان قعدت عيدن قبليسك سوماليا إن جلعوا سميرة عبيد أورت الله ونحرست وسرك سر وحكم دي سركيش وعن سن بوليسونا هنجر باي دوين تونا نوتسويد نخوني يا تاسورتو أنا جالس كلامك إن محاكو قدي رجلينا كو بيرتعيدن كبوليس كصومالية رونات وحيالا بدن باي قدي رجلي مركي هرم مركان إن أجوري صومالية إن أنت أجور إن كهر أورت القصة باي قدر عدن جعلان لنا نلو داقة waxaan u shaqeynay jaamacadda la dhaw London Metropolitan wa taqaanin umleena Holloway Road en may wa meesha wax ka bartay shaqo fiican ba ka heystay ya was okay Somali community ga markan activist ka aha xaaladu iska degneed yahna en maalin maalin kamida markaa Rabiil Ramadaan bay ahayd waxa dhacay markaa shaqaale kamida shaqaalihii London Metropolitan oo gaar ahaan IT department ka shaqeeya ayaa wuxuu sameeyay sartir aad u dheertay 12 dabaq ويان دبقي سيدات انتو كورونيكي دبقي اسكا سطوري وحونا كوهر دعاي مركا حفيز كانا كشقينا بنانكيز ان صونا هيد بيش جون كليل كيدي صون كر لندن اني كما ورما وكور هايسين يعني واقع القلي نيكي ميت كي سياسيو بس كيلو كوكور دعاي مركا مسكح دي I don't want to details كسينا ان لقالا لكن حالة حونا كسوكنا نيكا een waan dawo qarnaanti een soonki baaliga jibiyay een kadib hal su'aal baan is weydiiyay su'aashaas aan anis weydiiyay jawaabti igada soo baxday ba horti igu dhiirigelisay ba inaan Soomaaliya u guuro su'aashaas weydiiyay waxa ahayd ninkan oo ah nin cadaan ah british dalkiisa jooga isku shaqo baatiin kaamishaar badan waa maxay wuxuu asiga raadinayay oo waayay oo adiga oo gabar muslim madow qaxooti oo kamishaar yar ka aqoon yar aad doonaysid oo asiga aa waay yacna waxa ay soo baxday aakhirna anigana ama meeshaas ku dhamaada yacna ma dhahay hada dhamaantina Soomaali u soo wada yaaca laakiin waxa igu dhiirigeliyay een waxa ahayd you know what waxa uu baana dalkeena u laabta een waan soo xasuustaa hooyaday baa wacay markaas waxaan dhahay hooyay am ii ducay am ii habaar I'm going to Mogadishu waxay tiri maxaa ku qahay la waayo ninkan ba cirka ka soo dhaco halka sidoo marka waxay tiri ma meed ma Muqdisho meed ma kaaga horeeyay miya meed uu iga horeeyay laakiin madfaca kor ka soo dhacay nin iska duulaya maaniga ma joogi karay marka horta taas baa igu dhiirigelisay shaqada markaas itoo waxaan ka helay hay'ad la dhaw Heritage Institute oo cilmi baaris sameyn jirtay hay'adda sanow la shaqeynaya ba taliya markaas ciidanka booliska ahaa oo noo iman jiray marka waxaan ka saacidi jiray project proposal adii waxaan sidina la qorqora waxa fursad u helay markii ina booliski aan la shaqeeyo anoo booliski ka tirsaneyn waxaan arkay markii taariikhdii booliska aan waxyaalo badan ka baaray ilaa project proposal markaa qoreys waxyaalo badan ina faanta weeyaan saraakiishii baa wareystay waxyaalo badan baa isoo babaxay waxaan aniga dowlad ama qarankan Soomaaliyeed ma dhismaayo ilaa laga dhiso ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa halka institution oo by the way taariikhdiisa memorygiisa galalkiisa waxa soo dhan waa lahaaya waa halka meel oo la bilaqaysanin waxaan maxaa ku raadada badbaadi waxa hayn saraakiil ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku dhiga xabadaha oo ka diida xataa qabaailkooda in la baada taliskeena markaa waa talis aad u qurxoon oo aad u weyn mugta dad waa iska rabay in iska taabsada laakiin saraakiishii baa u diiday een markaan aad saas u horeystay markaa waxaan isdhahay hay'adan weeyaan hay'adii furihii nabadgelyada iyo nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed hay'adana furud waa hay'adan markaa waxay u baahan tahay in lagu soo biiriyaa human resource fiican waagii hore waxaa la dhigi jiray waraahay qormaysataa wax ma dili kartaa booliis noqo dee qorin booliis wax uu badbaadiyaa wax ma dilaa
marka waxaan dhahay sidee baan ugu dhiirigeliyaa marka dhalinyarta inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed lima taquluuna maa laa tafcaluun ilaa yiri why are you saying what you are not doing you do then they follow anaa ku dhex biiray marka saasayta baa kusoo dhex biiray walaashay maryan su-aasha aada igu soo laalaawato mar walba adigoo inanaase rag u xukunta horta soomaalida ragga waxay ku maamahaan neef walba meesha is dhigaa lagu qowraca anigana waxaan dhahaa naag walba meesha is dhigtaa lagu dhaqaa waxyaalaha hal qisbaa rabaa inaan ila wadaago markaan kow kusoo biiray ciidanka waxaa markii laigu magacaabay taliyaha hogaanka arrimaha bulshada ama community policyka sidii loo yaqaano waa markii ugu horreysa marka gabar loo magacaaba taliye hogaan ama department marka shir waxaa jiray marka oo hogaamada o dhan iskugu wada imaanayeen shirkii markaa imaaday ilaahay amarkiisa marka hal uniform baa qabay uniformkii wasuuq igaha dhar caadi iskaga imaaday shirkii baa soo fadhiistay marka koy ag fadhiyo baa yidhi o walaalay aan kun duceeya koob shaahi soo qabo darajadiisa baa fiiriyey waa gaashaanle marka gaashaan yacnaa tan kaliya uu haystaa aana xidi kale ii sii saaran saana u fiiri waxaa dhaa waraa kac digtoono markaasuu si saanintu iyagu yiri naa maanaa digtoono way dhigi kartaa markaasaa nin kaleo ag fadhiyo uu jug intuu siiyanayo waa corneil qofta kula isla markiiba uu kacay oo digtoonodu galo islaantu iska biciyo taliya ura hali noqo baa ka dhacday meesha marka waxaan yihi niyo kac shaahadan doono aniina koob ii keen hana lasoo daahina markaan kusoo celiyay naag walba meesha isdhigtaa lagu dhaqa ka qaybgalayaasha xafladda ayaa waxay sheegeen inay dhiirigelin tahay isla markaana loo baahan yahay kulamada noocan oo kalaa oo dhex mara taliyaasha ciidamada boliiska iyo weliba qeybaha kale gadisan ee bulshada oo ay ka mid yihiin bulshada qurba joogta maxamed saciid asaxaaf Universal TV London.